un koonfur galbeed ma Ethiopian in leh maya koonfur galbeed ma un Maryan in leh maya koonfur galbeed un iskale abdaasiis koonfur galbeed baadeeyo ko doodhiga oo ma lankun lang habad ko ishalayo geegan habada lak bi kor aqlajay ma shaqeeyahay dad kale meelo soo shaqeey faday hawiyaagu si geegoon na tusaf hadawna afgo isbaalada taal u sil shal goosay qeybtan u si intuura qeybnu si gaaday hawiyaaga haan aday beesad shal goosadaan hawiya on maartii kaar hawiya la singor lambarka kaarka la shaqooy danstanya koonfur galbeed badbaadi baahanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيجا شركة نجلايد ما بكساب سنيا أرماها كتيجن كونفور قلبت يا شركة أنا كساب سنيا جيجا تاريخ ده سجال طبعا كبلي سدهاد لما تكون لباتي اللي ددوينها كنول دغر أهان هير كونفور قلبت حساسيد ميلو بكتيجن أرنت كونفور قلبت إيد ولا إسكابادن لا إني لك هذا الله مرول مارتي أنتم كويني ونو nabadoonadii ka suganay gobolka Banaadir gaar ahaan nabadoonadii heer koonfur galbeed ana geega may bantan ka hadal fadlan koonfur galbeed badbaadi in baahanta koonfur galbeed badbaadi in baahanta waan ay badbaadi kore abdaasiis badbaadi kore abdaasiis ana gubi kore abdaasiis may ba ka badbaadiyay koonfur galbeed hadii usbaxle meelus had maanta maraas dad shay deegaan ay meelo sadda maraas us geega aqal kale us on la kooyne go'aan kale us hadan ka saarna us an kanagana koonfur galbeed walay mas'uuliyad dhibaato ka dhii maartii humaanka ka dhii maartii us hormaata ka dhiida mas'uuliyad u si weeldo doon sababtoo hadii aad badbaadiyo ka ba kamid ah in ada koonfur galbeed antanazul humaanta dadtii adag hayta dadka adag ka dhalatay oo dadka deegaankaas koonfur galbeed aan nasab sheegadaayba may balakiin gabaahanya in aad badbaadada sida la badbaado eedanka saas leesinkii shalay la kasi dadka wala naska haayeen maartii umadu walanka nagaday dhiisinya leesin lang may shaqeey kor koonfur galbeed afar sano leesin la keensi afar sano kala gajaaca ka darsati id kala ki qobsati ma lahayna iyo dadkii deegaanta siyaasiyiinta bariyayba lanku wal jeelay sidii iska dhaaf iyo leey yaan tun dhon haka deerti waayo walaaga iyo hayan aqli abooda ka aali maanta ma anta may ba rumaysata amaanaki daayti lanka isla heysay la sheegaya may ba walaaga hobada ka daayti ini dadkii dhanbada maartii walanaga to hoog ka haysto iska dayti koonfur galbeed baad baahanta hadii koonfur galbeed aad badbaadi korna wala koonfur galbeed ha ka socda saadantii godkan gadina degdemanto koonfur galbeed wala ha ka socda wala fahmi karo dad ka keegana ay dhamaato wala dadka deegaanka koonfur galbeed ay dhamaato wala mas'uuliyadaas dhameeyay ada shareeda ka hiraasay adan adoo sharaf intii meel laaki gobada doono ona eedan koobsa gobna taas daraadiye meel ko faday koonfur galbeed maanta ki la hadalaana mas'uuliyada noo saaran dad iyo lan welba dadka roogan dadka dibadda mas'uula ka saaran inay ka hadalaan ma adana mas'uuliyad gooniya ko saaran leesinka dheesiyo waqtiga dhamaaday koonfur galbeed intana zul iska dhig leesinka dhamaaysiyan dadka talada iyo danta dhig Soomaaliya meeraasay madukun la kaleey koom horo ya wal are koonfur galbeed dadka iska le aqoon yahana badan iska le oo maaybiin badan la dad badan la oo masiir show fadayaan inay ka hadalaan ka taladan haanka badan ka badiyo wanagade taas midii aan intu gubida tan la maad mee faday in ka hadalna dadka la araw digil mirflow doowa kooy ka hawla teeganta aranta digil mirfla deegaankii kin geega badbaadin dadkii iyo deegaankii geega badbaadan baana koonfur galbeed geegi habadal kiriday ma teegin koonfur galbeed geegi macluul ee lan ka dhamaadahay koonfur galbeed lan aan ran laawe koonfur galbeed ma Ethiopian in leh maya koonfur galbeed ma Maryan in leh maya koonfur galbeed uu iskale dad kale meelo soo ka shaqeey faday hawiyaagu si geegoon na tusaf hadawna afgo isbaalada taal u sil shal goosay qeybtan u si intuura qeybnu si gaaday hawiyaaga haan aday beesad shal goosadaan deeqda ilaahay koonfur galbeed noo si dad kale lanka edeegay walna gobada corona ma heer koonfur galbeed ka ha lan jeclaysa iska dhaafa maalin walba inta la siin ara hawiya on maartii kaar hawiya la siin horo lambarka kaarka la shaqooy danstanya geega ki shaqeeyay may balan baahanya ini walbura aragdaano ka han odayaalka nabadoonada intii buhur aqlajo shaqeeyaw nabadoone salaadiin suldaane dalka roog ama dibadda roog koonfur galbeed baadi ko fadaas badbaadiya abdaasiis walaw koonfur galbeed ka hay oo lahanka ijaaraday oo soo bifaday walna qaado kornay may basin sheegane deegaanada koonfur galbeed dad shay noolan dad dhameeyay ma aqlagin shaqeeyo abdaasiis walaw sameeyay ka hay umada dhamaay fadoy leesin cheyna dheesin horta toostaasa singa sheegan tan higde kal oo noqdar sadana may baata may bahmaraayay hadal oo usaraaya jirti oo maarti dadka macluulka namadan heer buurakaba deegaanku waxa jeedaan eelay dad gobeew eelay dad maarti bogortooyo
kasaas dadka dhonga sagaali siyada la kase dad yoona to dhul idaag balew dad oo maartiyo geeg professor yoona to maarti oqoon yahana laho deeq ilaahay siiyo dadka ada ayas wala adan anagasana ka fiirsoy dadka ma yaraan abdaasiis fayl abdaasiis geegoona ma faylhan wala isku faylanya male unsuriwu lan xun dadka shal gooye qabiilistu lan ko shaqaale reeyid ah tawal manguuraw lan ka sida xuquuqtiisa nideerti wal fayl ma lan kaas lan shaqaale reeyid ka tale saabtamaw wala ko gorgortamaana ki gorgortorme lan gacan sadahad ka jirtana maarto ansax managado lan kaasi dowla ka dhaxgay liyahay heer koonfur galbeed geeg hadii absaasiis jaanas kisan geeg iska wareeji waytan soddon sana awlaadin i deegaankin i dadkin is eedasan maanta jaanas haysatan heer koonfur galbeed ay sareen hadii siyaasi ata hadii aqoonyahan kale ata hadii ganacsato ata hadii ulmaawdiin ata un abdaasiis koonfur galbeed wala sun dooridi male abdaasiis may wala sana doon deegaan koonfur galbeed ka badbaadiyo salaadiinta aqoonyahanada meel walba iyo rogan abdaasiis koonfur galbeed badbaadiyo ko doo deegaw ma lankun lan habad ko kooy shalayo geegan habada laki bi kor aqliyay ma shaqeeyahay wal usun fikraane oo wal usun ka saabtamaane Soomaali ban ka saabna ma ka saabtamay aqlagu usuleel ho dadka aan la hayna fahmo waysana wala us iska hadlaayo ka fahmo waysiin awlaadaha una dhalnay untii iska ma fadoy onog keega waa dil fadoy lankun aan ran laawo ko toosan ma abdaasiis ma fayl araga haytan dadka la ijaarayo oo doowo oo hanin jibaabayno qad ka fadhiyo dad professor ama aragaanay oo maarti oo la taliyaha madaxweynaha ay hatta ka hadlayaan una la professor madaxweynaha dadka oo la taliyaha madaxweynaha ma balad abdaasiis dibkiisa sheegan isin shaqaytan hadii abdaasiis isin been sheegdan ho abdaasiis runka la jira fadna oo isin run sheega fadna shalay geega abdaasiis been ma sheega fadne walaa uu suwada geega diga fadi meeli abdaasiis ka rafadan dadki deegaankaas on dhaladi inni maalin walba banaankaas injiraane abdaasiis magaaladaas an raaxaysan ogdin haka nagadaan si sababtii an kanaga qoraan ogdin salaamon kooyan meele wala la iskala salaamo doonon eedan dareemasan wali eedan dareema kortan meeli dhibaato ka socod abdaasiis beenan sheegdan beesan sheegdaga me dadki deegaankaas ka arooday ka tabi oo aray maartiyo un walaa man qobdo qoraan wala un dul qaado korme man qobadaana may la aray maartay magal il may la aray adaaba ka doorsadi walaagi un man qobdo koraan iyo areen shalay un dul qaado waayeen ya meerteen lan ugu foodo hoowi dab gadaal hakriyaayo ko gorigo dab go'an wad wargeegi yeembi imsaar wali la argo ki dhawe abdaasiis wali bil deer koro la dhawe may waalid edow lan ko hobad dalje kana doon wali la argo la dhawe umadu walan aragaana wal magaratleen war hadii koonfur galbeed ay dowaado billahi ay koonfur galbeed ay badbaado lahayti banaanka meel xornimada yaa la kooya koonfur galbeed ay ka badbaadiyo wala meel ku socda wala dul qaado korme wala an ran laawo iyo to xumaan meel ka badate taal wadanka abaara ka jirta macluula ka jirta lan kun lan dad kala shaqeeyo koonfur galbeed dadka an ka deeqda badan koonfur galbeed dadka beeqad badan dadka ka baahan iyo may fadaan marka heer koonfur galbeed hadii isan atiin amba hadii uu heer koonfur galbeed ana maalin walba may ba kan nagaane beriyay mid masiiba ka dhido meelada ka baaba iyo may fadaan abdaasiis meel ka baho wadama meel kale usun roor iyo onaga loo diri meel ay kaarto le war onaga geega dib badbaadsid korte badbaadsida deegaanka aan rang laawayalka ay badbaadoy sharci man laha ay gardolon abdaasiis 7 sano oo waliba han ka fikrooyna dadkii isu wala lahaayeen in isu doorasho qobadan aan ka fikrayna man aan sheegahayna wal walaalayaal un haana sawal on qobadan isu lahayn in dadku isu hoog haysada faday isin raali ka tina dadka bada gamaan leeyino oo abdaasiis dibkan yahay leey mon dul qaado korna leeyga gardorna mas abdaasiis 7 sin rogo gardorada oo wadanka uu ku gumeysay gardoron may balan baahanya in wala fahmo la fada wadankan badbaadaysan ka fade koonfur galbeed abdaasiis in badbaadi hoos diyaarana hayna dadka siyaasiyiinta ee koonfur galbeed dhalada meel kasta roog abdaasiis wal us damboyo oo ku obsqobno hadda kadib deegaankaas lan ku toro male war dad magal ee raayo la kiri war dad magal ee fool xumo la suubi war wadankaas oo madnood iyo baqti ka socod humaanga ka dhiyahayta oo muddo ku duleeysiday wala us suubiyay wal shalay igeega bilaawdi meel sin ka fade heer koonfur galbeed hadii ay sin aranti iyada in ka jawaabtan ka tan suruntan wal bariyay maartay hondolonga dab wala koran albari waa wareeyna nabaabi oo dhibaato ka dhid abdaasiis awlaadin ka reebada dalkaas shireedis male deegaan la wada leeyo deegaan dadka dhan umadi iyo nato maqaam iyo miisaan soo lew may la aray meerka la yasaw maslaxada mataliyaw abdaasiis dadka yasahay humaanga kuwada lafta gareen may boo shirkadu sameeyay ka abaabulo usan filadaana qobsidi bilaaya ilaahay ka shiri wal usan ka fikraana ilaahay qalbiga ka sibi may weelasaan anta dhalinyarood ee wal garadka ee oo xasaanad oo hubka haysadaana unan dharden abdaasiis ka taba wala meelahan dareer abdaasiis uu huwi min haysto lankan dhigin abdaasiis geeg hiraabto oo sar abdaasiis walaaga rahween la haayana anta dhigay usara lanka dhigin malahan Soomaali may boo nabada fadaas abda unu nabada fadaan huwiya kingeri huwi dhulkan ilay sababto ee wadankan ilay deganye usuba hadda geeg wala noo sheeg male dhulkan ilay midna koonfur galbeed huwi deganya mas midagin
ها دقني شبيلا هوسة دقني ميل كستي دقني هان هدوس إسبارة دنقاضو يعني أو إسبارة دنقاضو يعني أو سنجيبي أو اللي مارتي إسبارة دنقاضو يعني أو مارتي لشال قوسداي ما يبغى هويو إسبارة دنقاضو يعني لشال قوسا كيف تنو ستور داي ما يقولون إندرنا لشال قوسا أرني marka may la faday maalin ilaahay gili dadka wala ka geeriyaa su'aal araas huwiya nugumeysido ee ka waran huwi man haysada dadka ka haysan dadka ogolaw deegansho mudi afduubati duleysati karam dor kredi sharafti oo dhulka la gali un huwi man haysada digil imirafla dadku oo deeganku iyo ka dhahay waqti shan dhumiidoy wala iyo leen ogolaw diiday wala hasoodo ku xoog badan digil imiraflo ka arantun ka hadala abdaasiis dankiiba qobashidiis leey gobodoy wala hasoodo wal hun way soon gabagabadiisa teegna may balan baahanya markuu aragtaan anta gabagabaysadaan ma in sheegan digniinta sandraana sagaalisiyeedka Soomaaliyiin meel kasta oo rogan adeene abdaasiis dulmiilo waa la isku dul qaaday wadankana marbo halahan kala may ka samee koro haan joog rogan soddon sana hadig dib asin haysade hadii abdaasiis hadii san ka fiirsataan dhowtiin abdaasiis askreewoy eedeedan ma hasantiin idaacada Nation TV maartay sharafta leeyaan daadiyayta oo barnaamijkan la wadaaga hayna oo meel leer aan deersiyay eedeedan kama hasantiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh